عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. سورة الضاها وسورة مكية وسورة لباتنات مصحف القرآن الكريم آيذه وبقول يشن يصدنا آيذات suuraddu waxay u hadli doontaa sidii lagu yaqaanay suwarka makiga ah qadaayaadkii marka caqiidada ee tawxiidka iyo nabinimada iyo bacthiga iyo soo saarka ayay aada uga hadli doontaa. Waxaa suuraddu ay ku bilaabmi doontaa ama ay ku gabagaban doontaa ayadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam shakhsiyaddiisa uu ilaahay gubaabinayo, ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan siinayo, ruuxdiisana u quweynayo si waxyaabaha agaardaamooyinka iyo dhibaatada ay ku hayaan gaaladu aan ugu yacni waxa weeyaan ay u saamaynin baa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiga ugu dhiirigelinayaa iyadoo dhinaca kalena loo sheegayo deen dhib badani ay ku soo socoto maadaama dariiqii dacwada uu wado. Wadiifadiisa marka asaasiga ah ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nebiga u sheegayaa oo ah inuu isagu yacni waxa weeye dadkan dacwadda gaarsiiyo, atabliiq wa tadkiir, in xilkiisu yahay baa ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegayaa nebiga oo ummadda inuu u digo una bishaareeyo. Laakiin cidda iimaanka marka qaadanaysa in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shaqo leeyahay. Waxay ka hadli doontaa suuraddu bacd alqisas oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga loogu adkaynayo. Waxaa la xasuusinayaa qisadii nebi muuse iyo walaalkii haaruun iyo dagaalkii ay la galeen daaqigii weynaa ee la odhan jiray fircawn, oo mucdamka suuradda aynu ku qaadan doono laga bilaabo darsigeenna oo qayb ka mid ah ama yacni waxa way bilowga markaynu dhaafnaba aynu gudageli doono ilaa gabe suuradda yacni waxa weeyaan qaybaheeda ugu dambeeya inala socon doonta, iyo sidoo kale sidii nabiyullaahi aadam calayhi salaam oo iyadana si kooban oo gudmara ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadli doono. Waxaa suuraddu ay aad uga hadli doontaa mashaahidda qiyaame iyo waxyaabaha kownkan ku iman doona iyo sida ay isu bedeli doonaan iyo aakhira sida loogu guurayo waxyaabaha ku dhici doonaa adduunyadan oo hadday buuraha tahay iyo hadday makhluuqaadka kale tahayba isbedelka ku iman doona ayaa suuraddu ay aada uga hadli doontaa. Waxaana lagu soo gabagabayn doonaa tawjiihaad ilaahay siinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah inuu dacwadan u sabro, dulqaad iyo adkaysina uu yeesho, islamarkaana aanu yacni waxa weeyaan ku taathurin dhibaatada ay gaaladu ku hayaan. Suuradda waxaa loogu magacdaray daa iyo haa, waa xarafka labada xaraf ay ku bilaabantay oo xuruuftaas muqadaca ah ayaa loogu magacdaray. Bacd culamaa waxaa laga wariyaa inuu yahay ismun min asmaai rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, magac ka mid a magacyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam in daaha la odhan jiray, oo sidaasaa yacni waxa weeyaan magaciisa loogu bilaabay bay leeyihiin. Laakiin waa tafsiir aan sidaas u sii xoog badnayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay daaha allahu aclamu bimuraadihi bidalika, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala labada xaraf wuxuu uga golleeyahay ku cilmira nagu, markaa sidiisaas ayuun baynu u maraynaa. Waa tafsiirka ugu nabadgelyada badan. Culimada qaarkoodood ee aada u sharxaana waa ay jiraan oo magacay yacni waxa weeyaan labadan xarafba aada bay culimmadu uga hadlaan. Maa anzalnaa umaanaan soo dejinin calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka litashqaa, inaad ku dhibtooto. Ilaahay uma soo dejinnay maxamedow qur'aankan inaad dhib iyo rafaad kala kulanto, ilaa laakiine waxaa ilaahay u soo dejiyey tadkiratan, waano uu ilaahay ku waaninaya liman yakhshaa, cidda ilaahay ka cabsanaysa ayaa lagu waaninayaa oo wax lagu xasuusinaya. Tanziilan, waanu soo dejiyey alla subxaanahu wa tacaala tanziilan soo dejin, miman mid xaggii ka laga soo dejiyey, khalaqa abuuray al-arda dhulka, iyo wasamaawaati cirarka alculaa sarreeya,
hirarka fogfog ee sareeya ee kala sareeya ee dabaqaadka isdul yaala iyo dhulka kala hooseeya ilaaha abuuray ayaa xaggiisa uu ka soo degay qur-aankani. Arraxmaanu allaha raxmaankii calal carshi carshigiisa korkiisa ayaa istawaa uu ku ekaaday, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa ayuu ku istiwooday ayuu leeyahay rabbi subxaana. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaat, waxaa cirarka ku sugan iyo wamaa fi lard, iyo waxa dhulalka ku jiraba iyo wamaa baynahumaa, wixii labadaa u dhexeeya, yani cirarka wixii dhexdooda ah iyo dhulalka wixii dhexdooda ah iyo wixii cirka iyo dhulka u dhexeeya, intaba ilaahay subxaanahu wa tacaala isagunbaa iska leh, cid kaloo lalihi ma jirto. Wamaa taxta tharaa, iyo wixii ciidda ka hooseeya. Tharaa waxaa la yidhahdaa ciiddu markay qoyan tahay, sida rayska oo kale. Markaa wixii rayska ka hooseeya ee dhulka ku qarsoonna, ama fili ha ahaata, ama xayawaan ha ahaata, waxay doonto ha ahaatee, allah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wa in tajahar, haddaad la dhawaaqdo bilqowli hadalka, fa innahu ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay asira, waxa sirta ah ee aada hoos iskugu sheegaysaan, iyo wa akhfaa, waxa ka qarsoonida badan. Intaba ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim buu ku yahay. Allaahu ilaahay laa ilaaha ilaah ma jiro xaq lagu caabuda ilaa huwa, isaga mooyaan. Lahu alla waxa u sugnaaday alasmaa, magacyo alxusnaa, wan wanaagsan buu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan waxa uu ku bilaabayaa iyadoo marka horeba ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa sallallahu calayhi wasallam uu sheegayo qur-aankan inaanu ahayn wax la rafaad iyo dhib lagala kulmo, ee wax shay fudud inuu yahay. Marka bacdu mufasiriin waxay leeyihiin macnaha waxaa looga jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii marka qur-aan lagu soo dejiyo waxa uu ku dadaali jiray inuu qur-aanka oo dhan habeenkii ku soo jeedo, oo lagu hayo bararaan oo u daalo, dabeetana uu dhib iyo markaas tacab kala kulmo. Taasaa marka nabiga loo sheegayaayo ilaahay kuuguma soo dejinin qur-aankan inaad ku dhibtooto oo aad mashaqo iyo rafaad kala kulanto, sababtoo ah isaga ayaaba qur-aanku mashaqada iyo rafaadka iyo wax alla wixii dunida dhib ku ah ama addoomaha dhib ku ah isagaaba ka difaacaya. Marka qur-aanka yani waxa weeyaan akhriskiisa iyo ku camal falkiisuba ayaga ayaa zuulinaya shaqinimada iyo wixii dhib iyo yani waxa weeye waxyeelaha adduuniya aakhiraba qur-aanku isagaa zuulinaya wey. In la akhriyo isla markaana lagu camal falo ayaa shiqaawada lagaga badbaadaya. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo dejin inaad dhib kala kulanto oo aad ku rafaado. Oo bacdi mufasiriin baa waxay leeyihiin marka qur-aanka ilaahay soo dejiya subxaanahu wa tacaala ee saxaabadii iyo nebiguba ay yacni waxa weeyaan ku dadaaleen inay qur-aanka habeenkii oo dhan ku soo jeedaan oo ay akhristaan oy ku tukadaan, baa gaaladii marka dacaayad ka dhigeen oo waxay yidhaahdeen war nimankan waxaa loo keenay hawl baa lagu soo kordhiyey iyo dhib iyo rafaad ayaa loo keenay, waa aragtidoodii markaa daciifka ahayd wey. Laakiin alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qur-aanka waxaan usoo dejinay in lagu waansamo oo ciddii ilaahay ka cabsanaysa ay ku waana qaadato, maaha sidaa kuwa beenaalayaashii ay sheegayaan ee mubdiliintii. Waxa ilaahay u keenay subxaanahu wa tacaala oo cilmiga laydiin siiyey waa si aad khayr fara badan uga heshaan, oo qofka ilaahay cilmi siiyo ilaahay wuxuu siiyey khayr fara badan weeye. Sida xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahaa, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin, qofka ilaahay khayr la damco diinta ayuunbaa la fahamsiiyaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyaa. Marka ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa tadkiratan lima yakhsha tanziilan miman khalaqa alarda wasamaawaati alcula, ilaaha weyn ee samaawaadka iyo arlada iyo intaba isagu abuuray ayaa xaggiisa uu ka soo degay. Marka ahmiyadda iyo qiimaha iyo miisaanka uu leeyahay qur-aanku baa ilaahayna barayaa subxaana wa tacaala. Muslimiintana saasaa looga baahanyay inay ixtiraamaan oo ay qur-aanka maamuusaan, hadday tahay akhriskiisa oo si aadaab leh oo yacni waxa weeyaan sharaf iyo qiimeyn iyo qadarin ay ku dheehantay ila hadalkii ilaahay baad akhriyaysaa subxaanahu wa tacaala. Iyo sidoo kale dee wixii kale ee loo baahnaa ee ahaa in la ixtiraamo oo kitaabka qur-aanka in dhulka la dhiga maaha. Hadda iminka saajidada aynu fadhino kale iminka sida meelaha qaarkood oo kale xaramka aynu ku aragnay waxaa la dhigaya kutubta hoos, meel hoosaa la dhigaya.
halaga yaabaa in dadkii qaarkood ku soo fidsadaan kitaabkii qur-aankiina waa ka horeeya xaggaas maaha adaa fiican dadkeennu aad bay u qiimayn jireen xataa soomaalidii hore kitaabka qur-aanka meel saraa la saari jiray galbaa loo yeeli jiray waa la ixtiraami jiray waa la xaq dhowri jiray mid diintay ka mid ahayd marka in maxaan ku rahdaa ama lugaha la duldhigo oo sida rixligoo kale inta labadii lugaadaad rixli ka dhigta aad kitaabka ku kudalu bixiso ma qurux badnaa oo waxay ku tahay markaa qur-aanka meel ka dhac iyo hoosaysiin bay ku tahay markaa in la maamuuso kor loo qaado oo la ixtiraamo ayaa loo baahan yahay ilaahay baa ammaanay subxaana wa tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa alraxmaanu allaha raxmaankii cala alcarshi carshigiisa korkiisa ayuu istawaa ku ekaaday aayaddu markaa waxay ka mid tahay aayaatu sifaat waana sida ay salafku ku tageen ridwaanullaahi calayhim in sidaas lagu macneeyo sidaana loo rumeeyo in ilaahay carshigiisa uu ka kor noqday oo uu ka sarreeyo oo khalqigiisa aanu ku dhex jirin markaa tafsiirka raacdo waxaad ka badbaadaysaa markaa inaad laba tafsiirba inaad iska ilaaliso inaad kayfiyadayso oo aad dee tidhaahdo sariirta waxaa la yidhahdaa ama carshiga waxaa la yidhahdaa waa sariirta boqorka oo waxaynu suuratu yuusuf ku soo marray iyadoo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waramaya markay u yimaadeen labadiisii waalid yacani waxa weeye inuu sariirtii kor ugu qaaday oo carshigii ku fadhiisiiyey marka yacani waxa weeyaan boqorka sariirtiisa la yidhahdaa carshiga laakiin dee carshiga ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tan kale ee makhluuqaadku leeyihiin magacuun baa ka dhexeeya ma suuraysan karo ma arki karo cid aragtay oo bini aadan intay soo aragtay inooga warantay ma jirto yacani guud ahaan waxaynu ka rumaysanaynaa inta inooga sheegay qur-aanku iyo inta nebiga inooga sheegay calayhi salaatu wasalaam oo nebigu ku ammaanaya dee inuu yacani waxa weeyaan waxyaabaha uu ka samaysan yahay iyo quruxdiisa iyo haddii alla ku rayay inay malaa'igtu hayso arrimahaas waa inaad sidaas ku dhaafto ilaahayna siduu ugu istawooday ilaahay baa yaqaana innagu markaa ma faragelinayno mana beeninayno ma odhanayno carshiga kuma istawoonno maxaan ku dhahaa istiwaa wax kalea looga jeedaayo macno kale aynu ku cambaarnaana ayaana waxay keenaysaa markaa inaynu tacdiil aynunimaado marka in sidaa yani toddoba jeerba qur-aanka uu ku soo noqdaa araxmaanu cala alcarshi istawaa ama istiwaaha ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo noqdaa marka sideedaas baa salafku ku dhaafeen innaguna sidaa ayuun baynu ku rumaynaynaa wey lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahumaa wamaa taxta tharaa marka ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan isaga iska leh cirkiisa iyo dhulkiisa iyo waxa u dhexeeya iyo wixii ka sarreeya wixii ka hooseeyaba ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa leh cidla leh oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku maamushaa ma jirto sidaa uu ilaahay u leeyahay mulki ahaan ayuu cilmi ahaanna ugu koobay oo wain tajhar haddaad la dhawaaqdo bilqowli hadalka fa innahu ilaahay yaclamu wuxuu ogyahaa sirra shayga sirta ah ee laba qofoo sheekaysanaya ay hoos kugu sheegaan wa akfa iyo waxa ka qarsoonida badan oo bacdu lmufasiriin ay leeyihin waa waxa qofku isagu iskugu sheekeeyo ama shaydaanku ugu sheekeeyo oo dee naftiisa ku wareegay qaar waxay yidhaahdeen asirra waxaa looga jeeda waa qofku wuxuu naftiisa ugu sheekaynay ee aan khalqiga kale u soo baxaynin wa akfaana waxaa looga jeedaa waa waxa aanu weli isagu gaadhinba berri waxay naftaada kugu sheekaynaysa warmahays maanta unbaad jawiga jooga iyo xaaladaad ku nooshaa iyo duruufaha ku haysta aad ka talamaysaayo naftaada ay ku soo noqnoqonayaane berri aad markay xaaladdu isbeddasho waxaa naftaada ku soo warwareegi doona adigu ma ogid marka waxaanad weli gaadhin ee aad hadhow ku fikri doontee sirku u noqon doonana ilaahay subxaanahu wa tacaala ee adiga iminka kaa qarsoonna ilaahay caalim buu ku yahay allaahu ilaahay laa ilaaha ilaah ma jira xaq lagu caabuda ilaa huwa isaga mooyaan lahu alla waxaa u sugnaaday alasmaau lxusnaa magacyo waa wanaagsan ayuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala waataynu ku soo marray markaa aakhirkii suuratu lacraaf magacyada ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynu ku soo tilmaanay markaa in dee lagu baryo oo ilaahay wax lagu weydiistana waatii aayaddu inoo tilmaantay walilaahi alasmaau lxusnaa fadcuuhu bihaa ku barya oo ku ducaysta marka magacyada ilaahay magacna way yihiin sifana way yihiin waana iswaafaqsan yihiin waxaa laga yaabaa makhluuqaadka in shay magac loo bixiyo laakiin magaca iyo macnaha uu xambaarsan yahay magacaas macnaha uu xambaarsan yahay iyo ciddan loo bixiyay inay kaafiya kala dheeri yihiin oo aanay shaqo isku lahayn oo yacani waxa weeyaan ad arkaysa nin madow oo kale loo bixinaya inuu yahay carab ama magacyada sheega iyo caddaanka marka qaarkood baa arkaysaa nin saas oo kale dee waxaanu geyin loo bixinayo ama qof
ama xayawaan ama xayawaan noocaas oo kale ah. Laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisu waa magacyo wanaagsan, maca dalika haddana xaqiiqa ah oo aan wax la buunbuuniyey iyo wax laga badbadiyey iyo waxaan meel ku salaysnayn aan ahayne, xaqiiqo jirta oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayahay ayay sheegayaan wey. وهل أتاك مكو يمد النبي محمد وحديث موسى نبي موسى وركيسي مكو يمد هل كاس مكة قصة النبي الله موسى عليه السلام إنه قبل أبي دانتا أيضا قبل أبي يوم هل كان مركي النبي موسى وحي جيسا يعني وحي وحي قال قبل أبي معنى قصة دي انت كور رئيسي دلشدي سي يهدي الله كورو يتكتان كيسي مدين يارمان وعاس وكلا سيارة مقتطفة هذا لو سيدح قلقرين دونا لكن هل كبل أبي يسا waa markii nabi ilaahi muuse calayhi salaam ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yacni waxa weeye go'aamiyey in loo waxyoodo oo rasuul noqdo oo loo diro fircawn iyo dadkiisii. Marka wahala taaka ma kuu yimi buu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala. Hal taas marka yacni waxa weeyaan waxa la yidhahdaa baa la yidhi taqriiri, waana tashwiiq bay faa'idaysaa, waa adoo qof wax yacni waxa weeye xoog qaaliya doonaya inaad u sheegto si markaa u soo jeestaad nuuc su'aal oo kale uga dhigaysa. Fasiriinta qaarkood oo soo badhaweeyey way jiraano waa hal ataaka ee waqad ataaka wuu kuu yimi nebi maxamedow xadiidu muusa nebi muuse. Marka nebiyulaahi muuse calayhi salaam markii waxyiga lagu bilaabay bay qisadu ka bilaabmaysaa. Waxaan ay ahaydee markuu nebigu ka soo noqday Madyan oo uu 10 sano oo uu adhi soo jirayey uu ku soo dhammaystay, reerkii aadhiga u jirayeena ay soo siiyeen marka yacni waxa weeye gabadhii ay kula heshiiyeen oo xaas u ah, marka isaga iyo xaaskiisii ayaa wada socda. Eelka la sheegayaa marka waa weynadiisii weyn. Marka dabcan sida ka muuqata aayadda 3 arrimood baa ku dhacay nabiyulaahi muuse calayhi salaam. Waa mid yacni waxa weeyaan qabow ayay dareemeen oo dee Shaam bay ka yimaadeen. Shaamna waa dhul qabow oo baraf ka dhaco. Arrinta labaad ee ku dhacday waxa weeye inay habeen soo galeen oo siday u socdeen ayagoo reer gaarin habeenkii u dumay meeshiina gocor ku noqotay. Iyo arrinta saddexaad oo ah inay jidkii garan waayeen oo ay ka lumeen. Marka waxaa la yidhaahdaa nabiyulaahi muuse isku dayay markaa inuu madag shito, marka qoriga uu ka dhalinayo wax noocaas oo kalaba dhulka qaboobaa barafna waa dhacayay waxba u qarxi waayeen. Isagoo xaaladdu ku adag tahay reerkiisiina ay la socdaan ba ilaahay marka subxaanahu wa tacaala farajkan u furay. Markaan buur la yidhaahdo duur sina ayaa wuxuu ka arkay iftiinka baxay, wuxuu markaa u qaatay meesha inay deedad joogaan oo reer degan yihiin. Reerkuna dabcan lama socon karo, wuxuu leeyahay halkan sii jooga waan idinka tegayaa, waxaan u tegi doonaa meesha dabku ka baxayo. Markaa inay dhaxani jirtay dee suuratul qasas baynu ku arki doonaa lacalakum tastaluun, dabkaa markaan keeno waa idu diirsan doontaan buu yidhi, oo dhaxantay wax noocaas eeskaga difaacaysaan. Labada arrimood ee kale ee ah dee inay yacni waxa weeye jidka ka lumeen iyadana waxa tilmaamaya waajidu cala naar hudaa, yacni inaan ka helo dabkaa guudkeeda dad ina tilmaama oo jidka inoo cadeeya ayaa suurtagala. Iyo arrinta kale oo ah dee in yacni waxa weeyaan iyadana arrinta labaad ee ahayd iyadana yacni waxa weeyaan inuu jidkii ka lumay waynu sheegnay, inuu qabow ahaydna waynu sheegnay oo dabkaas uu shidanayaa. Iyo arrinta saddexaad ee iyadana ku dhacday oo ahayd dee inuu meesha gudcur ahayd oo ay wax kale arki waayeen. Marka intiiba markuu nabiyulaahi muuse sameeyey calayhi salaatu wasalaam dhowu soo aanba baxay, wuxuu yimiday markaa meesha dabku ka baxay. Shaqadu wuxuu dabba maahe, waa nuur ilaahay subxaanahu wa tacaala geed yacni waxa weeyaan meesha ku yaalla dhexdiisa ka baxaya oo malaa'igta ilaahay subxaanahu wa tacaala ay joogto. Halkaa markuu soo gaaray baa ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramaya falamaa goortii ataaha uu yimi geedkii markuu yimi ama markuu yimiday dabkii halkuu ka baxay nuudiya waa loo dhawaaqay oo waxaa la yidhiyaa muusa nebi muusow innii anigu ana anigu rabbuka rabbigaa baan ahay. Ilaahay baa toos ula hadlay, yani ilaahay baa u dhawaaqay waxaanu u sheegay inuu rabbigii yahay. ee fakhlac siib nacleyka labadaada kabood, labada kabood iska saar, innaka adigu bilwaadi togii baad ku sugan tahay almuqadasi la dahiray, meeshana joogtaa waa meel daahira e kabaha iska saar buu ku yidhi alla subxaanahu wa tacaala. Kabacda mufasiriin baa waxay yidhahdaan kabadeesaan dameer iyo wax noocaa ka samaysan bay ahayd,
laakiin waxaa dhici karta in shareecadooda ay ku reebanayd in kabaha la bixiyo, laakiin aga shareecadeedna kabaha waa lagu tukan karaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku tukaday. Marka saar baa la yidhi, marka kabaha iska saar, innaka adigu bilwaadi tog baad ku sugan tahay ama doox baad joogtaa, almuqadasi la dahiray duwa, oo duwa la yidhaahda wey, waa magacii dooxu lahaa wey, kaasaad joogtahay, kabaha bixi baa ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. waana aniguna ikhtartu, waan ku doortay, fastamic dhegayso, limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoonay. Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala, waxa uu leeyahay waan ku doortay. Saasay ahaayeen ambiyada, ayagu waxay dadaal sameeyaan, ay u waroordaan, ay u ololeeyaan, ay dadka yacni waxa weeyaan kambeyn u galaan may ahayne, ilaahay baa xulinaya subxaana wa tacaala. Saasaa nabigeenana ilaahay u doortay subxaana wa tacaala. Marka nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa ilaahay wuxuu leeyahay waan akhtartuka, anigaa ku doortay nebi Muuse, fastamic dhegayso oo maqal, limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoonayo. Marka cilmiga waxa ugu horeeya alistimaac, cilmiga waa inuu marka hore dhegaysi yimaado, cilmi iska soo dego una qofka la xululiyaa ma jira wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam malag baa loo soo diray, isagaa ku akhriyey, markuu akhriyey kadib ayaa nebigu xafidayey, markaasuu dabadeetara malagu ka tegayey wey. Marka dhegaysa baa lagu leeyahay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, waxa lagu waxyoonayo wacyiga ilaahay dhegayso. Innanii anigu ana anigu Allaahu ilaahay baan ahay, waa halka ka bilaabanto diintu wey, waa halkay dacwadu ka bilaabanto, cid marka la saxayo halka laga bilaabo wey. Innanii anigu ana anigu waa Allah subxaana wa tacaala, yacni waa la adkaynaya arrinka. Allaahu ilaahay baan ahay, laa ilaaha ilaah ma jira ilaa ana aniga mooyaane, ilaahan aniga ahaynoo xaq u leh in la caabuda ma jira wey. Fircawn iyo sheegashadiisa iyo kuwa la midka waa baadil. Facbudnii icaabud, waaqim oog, assalaata salaadana lidikrii, xuskayga ku oog, xuskaygana ku oog salaad. Oo ilaahay subxaana wa tacaala markuu awal waajib faray mukallafiinta laga raba inay bartaan oy ogaadaan oo tawxiidka ku xujisiya salaad. Kaamiyadda iyo miisaanka qiimaha ay leedahay ayay ku tusinaysaa wey. Waaqim oog, assalaata salaada lidikri, xuskayga ku oog. Marka xuskaygaas bacdu lmufasiriin ayaa qwaal badan bay horta ku leeyihiin. Lidikri bacdkood baa waxay dhahaen litadkiiri, iya xusuusinta aan ku xasuusiyo ku oog, oo bini aadam baa taobad ilaawi kartaaye. Macnaha waxa weeyaan xusuusinta aan ku xusuusiyo ku oog, oo waxay u daliishadaan maalan aayaddan waxay u daliishadaan xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man naama can salaatin aw nasiyahaa, qofka salaad ka seexda ama ilaawa, fakafaaratuhaa, kafaaradeedu waxa weeye an yusalliyaha idaa dakaraha, inuu tukado marka uu xasuusto. Laa kafaarata laha ilaa bidalik, kafaara kale ma laha, waad seexatay yacni waxa weeye wax ku toosiyana waad weyday adigiina marka hood kala dhacday, markaas soo kacda tuko, markaas adiga kuu taagan, haddii aad ilowdana markaad xasuusato tuko. Marka lidikri macnaha xasuusinta aan ku xasuusiyo uun ku tuko, oo hadday dhacday inay salaadii ku dhaafto markaad xasuusato tuko buu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Halka culimada qaarkood ay leeyihiin lidikri macnaha waxaa looga jeedaa xuska aan ku xusaya awgii adiguna u tuko, oo ilaahay subxaana wa tacaala dee wuxuu noo sheegay xadiiskii xadiisulqudsiga ah, qofku markuu ilaahay naftiisa ka xuso inuu isaguna ilaahay subxaana wa tacaala u xuso. Hadduu addoonku ummad dhexdeed ka xuso oo majlis uu alla subxaana wa tacaala ku xusana, inuu ilaahay subxaana wa tacaala isagana ku xuso majlis ka khayr badan majliska uu ku xusay qof, in ilaahay ku xusayo subxaana wa tacaala. Marka maadaama anigu baan ku xusayo, adiguna i xus, oo dikrigayga badi. Tafsiirkaana bacdu lculamaa way yidhaahdeen mayna dikrigayga ku ogo, dee salaadu waaba dikri uun ka soo bilow allahu akbar ilaa assalaamu calaykum waraxmatullah, dikri bay ayay gebigeeduba tahay wey. Marka xuskayga ku og oo xuskayga badi dee marka salaada ku jirto. Inna saacata qiyaamadu aayat laatiyatun, tii imanaysa weeye, akaadu waxaan ku dhawaaday ukfiyahaa inaan qariyo, litujzaa si looga abaalmariyo, ayay u imanaysaa qiyaamuhu, kullu nafsin naf walba
bimaa tascaa waxay kasbatay, naf waliba waxay tabcatay iyo waxay shaqaysatay si loogu abaalmariyo, oo haddii ay khayr shaqaysatana dee ilaahay subxaanahu wa tacaala meel wanaagsan u geeyo, haddii ay xumaa shaqaysatana ilaahay subxaanahu wa tacaala uga gooyo loogu ciqaabo, ayaa horta qiyaamuhu u imanaysaa buu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala, oo qiyaamuhu dhacaysaa wey. Falaa yasuddannaka, yaanu kaa hor joogsanin oo aanu kaa hakinin canhaa qiyaamaha dhicitaankiisa, ama yacni waxa weeye diintan iyo ku dhaqankeeda man mid laa yu'minu aan rumaynayn biha qiyaamaha, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay, oo fatardaa halaagsamay, yacni waxa weeye shalwaday oo dariiqa seegay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni waxa weeye halaagay. Ha kullu guyin oo haddaba dhiganine ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u taagnow, xaqana ku adkayso. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam lala hadlayaa wey, innagana dee waa laynala hadlaya, nebigeenana waa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, oo dariiqaambiyadu waa midun tawxiidkaas ayuunbay dadka ugu wada yeedhayaan. Halkaa uu ka bilaabay nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, uunbaa nabiyullaahi Maxamedna ka bilaabay calayhi afdalu salaati wasalaam. Marka taasaa marka ilaahay subxaanah wa tacaala uu faraya, ayaanu kaa joojin baa la leeyahay diinta ilaahay subxaanah wa tacaala. Mid ilaahay subxaanah wa tacaala la gooyey oo ilaahay subxaanah wa tacaala uu halaagay oo ilaahay dariiqa seejiyey, adigana yaanukum kaa mancinin xaqa, oo dhag ha u dhigin baa la leeyahay diintani. Sabir bay u baahan tahay, kaysi bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay. Marka akaadu ukfiihaa, waxaan ku dhawaaday inaan qariyo waxaa laga wariyaa yani waxa Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu, macnuhu inuu yahay akaadu ukfiihaa min nafsii, sidaan yani waxa weye sir uga dhigay inaan xataa naftayda ka qariyo ayaan ku dhawaaday. Marka calaamaad baa ashraad baa doomaha loo sheegay, laakiin qiyaamuhu xilligu dhacayo ilaahay mooye cid kale oo og ma jira wey. Qul laa yaclamu man fi samaawaati wal ardi algayba ila allah, ilaahay mooye cid kale oo ogi ma jirto qiyaamaha iyo qaybka la midka wey. Thaqulat fi samaawaati wal ard laa taatiikum ila baqt, cirka iyo dhulkuba yani culayskeeda way dareemeen oo way ku cislaatay buu yidhi alla subxaanah wa tacaala, idinmana imanaysa ilaa iyadoo kadisa mooyaan. Sida alla iskaga dhaqan yahay loo shaqaysanaye, qaarkood u cibaadaysanayaana, qaarkood ilaahay u caasayaan, unbaa laysku dhufanaya. Wamaa tilka biyamiinika yaa muusaa, ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu la hadlaya nabiyullaahi Muuse, waxa uu leeyahay wamaa tilka, maxay tahay taas, biyamiinika midigta aad ku haysa yaa muusa nebi muusow, maxaa gacanta midig kuugu jira? Dabcan dee waa ushii isagaana ka jawaabaya nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, waa meeshii baa weli la jooga, halkii buu joogaa nabi Muuse calayhi salaam hadalka loogu bilaabay. Ilaahay baa markaa la hadlaya wuxuu leeyahay wamaa tilka biyamiinika yaa muusa, maxay tahay waxa gacantaada midig ku jira? Labadii gacmood lama yani waxa xataa looma barbarine, midigtaada waxa ku jira la weydiiyey. Dabcan dee ushii uu ku socday ee uu ku tukubay ayuu wataa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, laakiin waxaa la rabaa in marka hore horta usha uu ku baraarugo oo usha dib u eego, ilaa haddii la odhan lahaa uu war maxaa yani waxa weeye maxaad haysataa, oo dabeetana isagoo abeese gacanta ku haya uu isarko, waxaa laga yaabaa inuu isyidhaahdo malaha dee dhulkii madoobaa ee soo maraysay baa baashu kaa soo raacday, oo usha hadiiba way isbed yani waxa weeyaan meelahaasad ka soo qaadad, laakiin usha egbaa laleeyay horta maa tilka biyamiinika yaa Muuse, maxaad haysaa? Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, hiya iyadu casaaya waa ushaydii, waanaya wax kale maaye ushaydii baan haystaa, atawakkaw waan ku tukubaa oo waan cuskadaa calayhaa ushan, waahushu waanan ugu ruxaa bihaa ushan geedaha, calaa qanami adhigay, adhigaygana waxaan ugu soo ruxaa geedka oo si aan dhamaalka iyo waxyaabahan dee caleenta iyo waxaa ugu soo daadiyo ayaan geedaha ugu soo suraayo waan u lulaa. Marka inay dee sida bakoorad oo kale ama sida hangoolkoo kale inay gafur gadh lahayd ayay ku tusinaysaa wey, linta kale waxba soo lulahayse, marka waan ugu soo ruuxaa buu. Waliya waxaa kaloo iigu sugan fiiha ushan maaariba, ujeedooyin iyo dano ukhraa kale, dano kalena waa ku qabaa buu yidhi, oo dee baashu waa faa'iido miidhan. Culimada qaarkood baa kitaab dhan ka qoray faa'iidooyinka usha ay leedahay. Yani waxa weeyaan waa laga yaabaa inagu inaynu iskaga xaragoonno oo aynu ayarun maxaa meelaha ku laafiyoone, bahashu waa fawaa'id fara badan ayay leedahay wey, lamana soo koobi kara, kitaab dhan bay ayaa laga qoray. Yani cadow bay kaa difaacaysaa, haddii alla ku roon yahay waa adigaa soo wadirkanaysaa,
haddii aad meel marayso maxaan ku rahdaa dee aad u baahato ama meel banaad marayso kale waxaa laga yaaba inaad go-aaga yar ku dallaanlamaysato odkaad iskala hoos fadhiisato haddii ay dhacdo mararka qaarkood in yani aad go-aba sudhato ood harhba ka dhigato ay gooba ku hadheeyo waxaa kaloo dhici kartaa meelaha qaarkood ee waxaa jira meelo jiriyo haddii aad kaadi iyo waxyaabaha la fadhiisato baashu kugu soo noqonaysa marka waa lagu yar burburiyaayo ciiddaas aala iyo taxaal dee ragga aadka u isticmaala ayaa garanaya fawaa'idka ay leedahay waliya fiiha maaarib ukhraa marka waxaa meesha ku jirta ladiifo kale oo ah ambiyada waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay adhi jirso wada ahaayeen adhi soo wada raaceen nebi kasta inuu adhi raacay nabiyulaahi muuse hadda waa kale inoo sheegayo adhigaygaan wax ugu lulaay buu yidhi geedaha oon ugu soo daadiyaa dee waxyaabaha ay cunayaan ee caleenta iyo waxyaabahaas ayaan ugu soo daadiyaa marka nebi kastana adhi buu soo raacay marka yacni waxa weeye waxaa laga soo bilaabay waxa maamulka la yidhaahdo iyo haddii alla guroyahay in wax la ricaayeeyo oo hogaan la noqdo adhi baa laga soo bilaabay ummadana waa lagu dambeeyey ummado ayaa lagu dambeeyey marka mulaaxadaad badan baa jira iyo ladaay fara badan oo culimmada ay ka soo qaatay qofka laba eegay bilowgiisa halkuu nolosha ka bilaabay laakiin halkuu ku dambeeya la eegay taasaa muhiim arrinta kale ku jirtaana dee adhigu waxa la yidhahdaa maxaa ambiyada adhi loogu diray adhigu xoolaha kale uu ka duwayay xoolaha kale waxaa laga yaabaa inaad laba shay un ka ilaaliso inay lumaan iyo inay itlaaf sameeyaan oy dad xoolo beera iyo waxaa ka cunaan laakiin isaga waxyaabo fara badan baa laga ilaaliyaa dugaaggaa laga ilaaliyaa waxaa laga ilaaliyaa sidoo kale tuugada wuu fudud yahay oo qolyahan yacani waxa weeyaan dhacaya weliba dee xilliyada dadku ay aafoobaan oo tuugooyinku dhacaan oo meelaha noocaas oo kalaa dee neef buu iska qaadanayaa si uu meelaha buuraha ula galo iska cuno laakiin way adag tahay ninku inuu awr kaxaysto ama dibi kaxaysto dee inuu iibsanayo oo waxda mooyaane way adag tahay wey marka ricaayadooda iyo ilaaladooda iyo daryeelkooda adhiga la daryeelaya ayaa aada u badan saas darteed baa ambiyadoo dhan loogu diray waxay shabahaan markaa bini aadanka bini aadankan bay shabahaanoo bini aadanku wuxuu u baahan yahay daryeel fara badan weliba markaad hogaan u noqoto dee ciddii dareemaysaa dareemaysa weye waayo maanta dunida madaxda joogta inay ka shaqaystaan ama ay yacani waxa weeye ayaga ku xamaashaan mooyaane in masaalixdooda iyo dadooda ka shaqeeyaan way ku yaryihiin cid ka fikiraysa hadday jiraan kuwa gaalada oo iyaguna magacun bay ilaashanayaana mar labaad lagu dooran maayuun bay leeyihin ama xisbigaa dhiciyo dee waa la wada ilaashanaya laakiin ugama jeedaan dadkan u daneeya iyo maslaxa ka shaqeeya iyo yacani waxa weeye xisaab iyo aakhira idinka dambayso ilaahay idin weydiin doonaa kamay dambaynin casrigii dahabiga ahaa ee muslimiintu markaas ay caalamka hogaanka ka ahaayeen ee cumar radia allahu tacaala canhu uu lahaa haddii hasha shaam socotaa ay turunturooto qiyaamaha anigaa ilaahay weydiin doonaa oo la odhan doonaa maxaad jidka uga hagaajin weyday jidka ay ku turunturootay dhagaxa yaal ama gufida yacni waxa weeyaan ku dhegsan maxaad uga hagaajin weyday baa la odhan doonaa buu yidhi cumar radia allahu tacaala anhu saa darteed ma seexan jirin dee cumar magaaladu ku wareegi jiray habeenkii oo dhan ul yar buu qaadan jiray magaaladu ku wareegi jiray oo adiga arkay siiradiisa maruu islaan yacni waxa weeyaan caruurta maaweelinayso oo biyo u karinayso oo dhagax ugu wareejinayso la kulmo maruu tu oo ilmihii ka ooyayo oo habeenkii oo dhan uu ku qayliyayo oo leh yacni waxa weeyaan cumar baa sidaa noo galay uu la kulmo waa fara badnaayeen qaala wuxuu ku yidhi markaa ilaahay alqihaa tuur nebi muusow alqihaa tuur ushan yaa muusa nebi muusow fa alqaahaa wuu tuuray isagoo amarkii ilaahay qaadanay faidaa goortiiba hiya iyadu xayatun waaba abees tasca cararaysa wey ushuu gacanta ku hayay ayaa siibatay tuur baa la yidhi uu tuuray abeesay isku bedeshay dhulkii ay sidaa u taabatayba carada taabatayba waxay noqotay abeesay isbedeshay wey dabeetana waa kii dee ka cararay nebi muuse calayhi salaam suuratu lqasas bay noogu iman doontay walaa mudbira walam yucaqib ilaahay subxaana wa tacaala dib buu soo eegi waayay cabsi uu ka qabo waa ushuu gacanta ku hayay deetana ilaahay baa ku yidhi khud ha qabo walaa takafa baqin dirba waa la jarabaray nebi muuse moogta awaamirtii toos buu qaadanaya mar hadduu ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan tusay ma cabsanina dee wuu soo noqday ha biqin baa layidhi sanuciiduha waxaanu ku celin doonaa hawshan siirataha xaaladeedii aluula hore qabashada aad qabataba xaaladeedii bay ku noqonaysa marka baashii afka kale haysay ee sidaas unbuu halkii qowlalka afka gacanta ka geliyey
ushiibsitay ee uu ku tukubayay baaba iska noqotay wey taabashaduu taabtay baaba automatically saa iskugu bedeshay wadmum waa aayad kale wadmum geli iyadaka gacantaada yani waxa weeyan yani waxa weeye geli ilaa janaaxika garabkaaga geli macnaha kalkilada wadmum ilayka iyadaka ilaa janaaxik usluq iyadaka fii jaybika wa inaa ma doontaa wey macnaha waa isfasirayaanu waxaad gelisaa gacantaada midig jeebkaaga geli ilaa kalinkalada hoosteeda gaarsii markaas janaaxa gacantan unbaa looga jeedaa marka jeebkuna waa halkan ee shaarka ama qamiiska laga gashado ayaa jeeb qoortu ay ka soo baxdo ayaa jeeb la yidhaahdaa halkaa gacanta geli baa la yidhi nabi muuse calayhi salaam oo dabeetana janaaxaaga macnaha garabkaaga hoostiisa geli waa halkaa kalinkalada gacanta geli halkaa gaarsii dabeetana soo celi uun takhruj way soo baxaysaa baydaa iyadoo cad ayay soo bixi min gayri suuin oo aan wax eeba lahayn ilaaday soo baxdo oo baras iyo yani wax noocaasoo kale foolxumo kala yeelato yani waxba soo kordhine waxay soo bixi doontaa iyadoo cad oo iftiimaysa oo aan wax eeboo ka muuqataana jirin qurux badan weeye gobol dayax oo lasoo jaray iyadoo aad moodo ayay soo bixi doontaa buu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala aayatan ukhraa ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay oo lagu siiyey aayatan ukhraa aayad kale oo kugu soo biiraysa hawshii iyaduna aayadda noqotay linuriyaka si aanu u tusno si aanu kuu tusna baa ilaahay kuu siiyey min aayaatina aayaadka iyaga alkubraa waaweyn si aad u aragto baa ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu siiyey aayaddan maxaan ku dhahdaa gacantaada iska ay samaynaysana ilaahay kuu siiyey subxaanahu wa tacaala اذهب تك الى فرعون فرعون تك انه فرعون دغاء وكبري طن نمد انت يعني واخا ويهان كان ففاي ايا و هو شيكت انه اله نما سبحانه وتعالى او كو دونته او ويراده اله بان اهي ربي بان اهي عين كات و قوقي و كبري كنبي الله موسى عليه السلام درب و خلو دريا ماشي و جوغي عدويس و قولدي مره هره كا سو بخاي اسغو عبسنيا oo dabeetana markii uu ninka qibdigaa dilay isla waa lagu qabana waa lagu dili ayaa maanta rasuul looga dhigay wey qaala wuxuu yidhi markaa nabiyullaahi muuse rabbi rabbiyow ishrax ilaahay ii faala lilii aniga sadri laabtayd alla wixii baahihuu qabay oo dhan wuxuu ka horreysiyey nabiyullaahi muuse calayhi salaam in ilaahay laabta u waasiciyo oo laabtiisu ay noqoto laab xamili karta qofka wanaagsan iyo qofka xunba wada qaadan karta waana wax laga rabaa qofka daaciga wey haddaad doonaysa inaad malaa'ig la hadasho oo malaa'iguna wax alla waxaa tidhahdaba nacam nacam lagu yidhaahdo tee waxa weeyaan maxaa lagaaga baahan yahay waxaa lagaaga baahan yahay kaa ilaaha sheeganaya inaad yacni waxa weeyaan dacwadda gaarsiiso oo aad xaqa ku oogto taasina waxay u baahan tahay inaad laab adag leedahay wey marka ilaahay oo laabta ifaalali buu waa u baahanahay waayo waxay soo qaabilayaa ama waxaan la kulmayaa waa shay aad iyo aad u adag markaasi aanay laabtaydu dee u diiqadoonin oo aanan u cidhiiryoomin ilaahay oo laabta ii faalali buu yidhi taasuu codsaday waana wax looga baahanya qofka soo daaciya inay laabtiisu faalal noqoto wey wuxuu ku faalalinayana dee cilmigaa ka mid e ha ku yani waxa weya ku dadaal waayasir ilaahay oo fududeen li aniga amrii arrinkaygana ilaahay oo ii fududeen hawl wey weeyaane ilaahay oo ii sahal waxlul waxaad ka furtaa cuqdatan kuntinta min lisaani carabkayga ilaahay oo carabkaygana kuntintaa ka fur buu leeyay oo ilaahay wuxuu weydiisanayaa in carabkiisu uu yacni waxa weeyaan sidaa ku soo aroortay yacni waxa weeyaaneen bacdu yacni waxa weeye riwaayaad nabiyullaahi muuse calayhi salaam carab yacni carabkiisu xoogay waxaa ku jiray wax carab tilaqaa marka dee daacigii dhannaa nebigii ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray si aan looga faa'idaysanin oo aan dacaayad looga abuurin ayuu leeyahay ilaahay oo arrintaana iga dulqaad jeedada u rabaana waa lidacwa wax kale kama doonayo waayo inta kale waa iskaga qanacsan yihi laakiin markay dacwad noqoto iyo xaqa in la bayaamiyo dee balaaqad iyo fasaaxad iyo waxay u baahan tahay xujada wax lagu oogo marka fircawn waa kida ceebta uga dhigayay ee lahaa yacni waxa weeyaan ma ninkan aan hadalkiisaba bayaamin karayn baad leedihin waa rasuul oo caynkaas laakiin beentii bay ahayd isagu wuxuu ka hadlayay taariikh hore
oo nabiyulaahi muuse lagu yaqaanay markuu gurigiisa joogayay da hadalkiisa ka muuqatay ayuu ceeb uga dhigayay laakiin ilaahay ka kor qaaday waayo ilaahay baa yidhi qad uutiita su'laka yaa muuse intuu weydiistay ba ilaahay waa siiyey laguma reebin marka yafqahu fahmaan qawlii hadalkayga si ay hadalkayga u fahmaan ilaahayow iga fur buntinta iga haysata carabkana ilaahayow iga sii daabi waajcal waxaad yeeshaan lii aniga wasiiran wasiir iyeel min ahlii ehelkayga ah haaruuna haaruun wasiir iga dhig akhi walaalkaya ushdud ku adkee bihii haaruun azrii ilaahayow dhabarkayga ku adkee oo cudud aan iskaashanno oo dacwadda aan wada gudanno ilaahayow iga dhig waashrikhu ilaahayow wadaaji oo ila wadaaji fii amri arrikaygana kay nusabbixaka si aan kuugu tasbiixsanno kahiiran in fara badan oo wanadkuraka aanu kuu xusno kahiiran in fara badan innaka adigu kunta waxaa tahay binaa annaga basiirankiina arkayaa tahay ilaahay waxba kaama qarsoono.